maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta talaadaha waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaal loo haysto dilkii Allaah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdikariin Ciise Dhagajoon kaasi oo la dilay 22kii Janaayo ee sanadkan. Eedeysanayaasha loo haysta dilkan ayaa gaarayay ilaa iyo 6 askari oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed. Laba jeer oo kala duban ayay maxkamaddu u fariisatay dhageysiga galdacwadeedkan oo kala ah 24kii bishii hore ee Abriil iyo 8dii bishan aynu ku guda jirnay May. Dhinacyada ay u dhexeysay dacwadda ayaa maxkamadda ka horjeediyay eedda iyo isdifaacidda ku qotontay sharciga, iyadoo si toos ah looga daawanayay warbaahinta la iska arko. Maxkamadda ayaa gabi ahaanba baabi'isay in dilkan uu ahaa mid ku talagal ah, balse waxa ay sheegtay in uu ahaa dilkan shil dhacay, sida warbixintii hore ay u soo saareen guddigii loo xilsaaray in dhacdadan ay baaris ku sameeyaan. Nuqul ka mid ah go'aanka ay soo saartay maxkamadda uu soo gaaray xafiiska wararka VOS TV ayaa ku cadda in Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed taliyihii degmada Holwadaag ee booliiska lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo sabab looga dhigay in uu ka gaabiyey hawshiisa iyo soo qabasho la'aanta askari ka mid ahaa kuwii dilkaasi ku lugta lahaa. Sidoo kale waxaa isna 5 sano lagu xukumay dable booliis Bishaar Axmed Cabdi oo ka maqan gacanta hay'adaha garsoorka dalka. Jamaal Isxaaq Cali, Diblaabo Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax, Kulmiye Kaariye Cali ayay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa dhammaan eedeysanayaashan la xukumay saartay bixinta magta marxuunka iyo magdhow siinta 2 askari oo dhaawac uu ka soo gaaray dhacdadaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.